guddida beelaha garxejis ayaa markii ugu horreysay daaha ka rogay inay difaaca dalka iyo gobollada bariga ku garab taagan yihiin beelaha habar jeclo halka ay madax dhaqameedkani ka arrinsanayeen dagaalkii ka socday bariga laba kun iyo saddex iyo labaatan inay isku barbartaagaan beelaha habar jeclo iyo inay beri ka ahaadaan haddaba maxay tahay sababta beddeshay go'aankii guddida beelaha garxejis oo maanta weji kala yeeshay hadalkii suldaan daa-uud uu dhowaan ku xaalmarieyey garaad jaamac garaad cali ayaa sidoo kale waxa ay guddidu ku tilmaantay middeel qaaf ku ah boqor buurmadow ayna ka xaal marinayaan waxaana ay daaha ka rogeen madax dhaqameedkani in aanu geyin in la xaal mariyo garaad jaamac garaad cali warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi caaqil rashiid jambiir oo ka mida guddida beelaha garxijis ayaa waraysi uu bixinayey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra waxaana <m FM>: kow ka ahaa xaalkii deg deg ahaa ee suldan daawud uu siiyey galaad jaamac galaad cali difaaca qaranka iyo saddexda gobol ee bariga somalilan oo haatan duulaan lagu yahay iyo aragtida ay ka aaminsan yihiin beelaha garxijis isgarabtaagga beelaha habar jeclo deegaankan ayaa labadii sannadood ee ugu dambeysay hamranayay iyada oo sababtana ay si weyn isu weydiinayeen dadka <m�> reer somalilan <một> waxaana diiwaanka u galay taariikho aan dib u soo noqonayn balse dadku ay xasuusnaan doonaan markii ay socotay isu hiilinta iyo isu habarwacashada xiisadii magaalada laascaanood ayaa guddida garxijis waxa ay sheegeen inaanay dagaalkaasi iyagu qayb ka ahayn iyagooo hadalkooda ku lhifaaqay beelaha dhulbaqanta inay walaala yihiin wax colaadiina aanay ka dhexayn hase yeeshe ay ishayaan madaxweyne biixi iyo deegaamadaasi iyaguna ay colaadaasi dhex ka yihiin mar kale ayay guddida beelaha garxijis ku celiyeen ka hadalaka buqdharkayn iyo qorilugud colaado ka aroosnaa inay ka arrinsanayaan isgarabtaagga dadka deegaankaasi iyo inay taageeraan maadaama oo ay deegaankani muddodheer haatan mucaarad soo ahaayeen doonayaan kursiga wadanka ugu sarreeya bulsho badan ayaa aaminsan gef iyo garab istaagba inay u dhaafsanayaan sidii ay isaga u gaarhi lahaayeen oo sababta ay hiilka ugu muujin waayeen markii loo baahnaa walaalahood ay tahay inay dhito dhiganayeen ay kursiga ku gaadhaan ay doonayaan madaxweynaha somalilan inkasta oo duqaytidani aanay ka mid ahayn xisbiyada qaranka ee somalilan ay leedahay inta ugu badanse waxa ay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ku xedleeyeen afka mucaaradka caqilrashiid jambiir ayaase waraysigan uu bixinayay ku muujiyey in aragtidii guddidatan ay wax badani iska beddeleen oo ay garab taagan yihiin difaaca dalka iyo dagaalada ka socda gobollada bariga iyadoo oo dhaqdhaqaaq laga dareemayo colaadeed haatan qorilugud iyo deegaamo hoos yimaada gobolka sool ayuu ku soo beegmayaa go-aankan guddida beelaha garxijis ay qaateen ee mowqifkooda ku muujiyeen caaqil rashiid jaambiir ayaa sheegay in garaad jaamac uu ku gefay beelaha isaaqa aanuna geyin in la xaal mariyo haddii cidii ay xaal marinaysana ay tahay boqor buurmadow inuu xaalkaasi ka bixiyo beelaha isaaqa sida oo kale waxa uu sheegay dhib iyo dheefba inay la qaybsanayaan beelaha isaaq oo ay ku garab taagan yihiin difaaca gobollada bariga somalilan oo ay ood wadaag ka yihiin falaqeeyayaasha dhaqanka ayaa sheegay duqaytida tan in laba arrimood ay beddeshay aragtidoodii labadii kuniyo saddex iyo labaatankii lamber koobna waxaa ka ah dagaalkii ka dhacay magaalada ceeri gaabo ilaa iyo haatanna waanwaantiisa lagu jiro xiisadaasi ayaa waxa ay daaha ka rogtay laba qodob oo aada u waaweyn waxaana kowka a xulufada bariga sool iyo beelaha garxejis inaanay is xigin sabab ay isku xulufaysan karaanna aanay haatan ka jirin gudaha somalilan lamberlaba inay duulaan ku yihiin beelaha dhulbahanteed deegaamada garxejis oo doonayaan inay ka taagaan calanka wadanka soomaaliya ee buluga iyo qodobka labaad ee aragtida duqeydan bedelay oo ah inay doorashadii soo dhowaatay oo haatan lixdan casho oo keliya ay ka dhiman tahay ina doonayaan beelaha habar jeclo inay codka siiyaan si ay u gaadhaan hadafkii ay soo lahaayeen muddada dheer dabuubta ka timi caaqilka ayaa ahayd mid lagu diirsaday inkasta oo ay kasoo dibdhacday wakhtigii loo baahnaa dhinac kale xulufada bariga sool ayay u tahay inay beelaha garxijis ka baxeen garabkooda iyago oo kuwada biiraaya difaaca qaranka oo ay awalba qayb ka ahaayeen hase yeeshee duqaytidani ay kasoo horjeeday